ku aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee Johor. Warka hadii way baraale ka noqdo waxaa idin la soo siinaysaa anigoo ah Xamda oo kan Xasan waxaan bidaala qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Qatar kula kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ka furmay shir looga hadlayo dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaari laga dhacay wasiir kuxigeenka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka adkaan doonaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isku shaandheyn ku sameeyey furdooyinka degada magaalada Muqdisho. Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa waxa ay maanta xilka ka qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna. Qodobada iyo qodob kale oo dhowr ayaad warkayaga ku daawan doontaan hadii way baraale ka noqdo ee u diyaar garow warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee Johor.